Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa qayb cusub ku kordhisay isbitaalka deegaanka Goodlabe ee gobolka Galgaduud kadib baahiyo haweenay maalmihii dambe laga soo sheegayay halkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Cabdiyare Macalin Maxamed ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay qaybtan lagu kordhiyay isbitaalka, waxaana uu ka mahadceliyey qaybtan lagu kordhiyay ee hooyada iyo dhallaanka. Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi ayaa sheegay in hay-adda NRC ay mashruucyo badan ka hirgelisay deegaanka Goodlabe ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka mid ah ilaa 5 ceel dayactirkood ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iskaashatooyin beeraley la siiyey qalab iyo abuur. Waxaa ka mid ah jid ka kooban ilaa gaaraya 1 kilomitir iyo 400 mitir, kilomitir iyo 1400 mitir gaaraya oo jay ah. Waxaa ka mid ah dad kale oo iyagana dan yar ah oo la siinayo ilaa iyo 14 bilood la siinayo lacago. Dhismayaasha kale, mashaariicda kale oo lasoo sheegay, aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana leenahay baahida bulshadu ma dhowa, midda isbitaalkuna ma dhowa. Wixii aad ka qaban kartaan oo kale inaad ka qabataan ayaan idinla dardaarmaynaa. Iyo dowladda Ingiriiska oo deeqdan bixisay, runtii aad ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada degmada Goodlabe oo sidii hore loo sheegaba gartay in mashaariicooda ay ku daraan dhismaha isbitaalka ay ku daraan. Waa rajeynaa insha allahu tacaala dadka kaleetaan inay wax ka bartaan. Waan ka mahadcelinaynaa mar kale iyo mar kale hay-adda NRC runtii oo xarumaha caafimaadka hortabin siisay mashaariicda ay ka qabanayso dowladda Galmudug. Goodlabe waxa ay ka mid tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, mararka qaarna dhibaatooyinka kala duwan ay ka dhacaan kuwaasi oo dhanka caafimaadka ah. Sagal Siman, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.